marka hadii gudoomiyada gudoomiyada gobol oo madaxweyne amarkiisa wareegta madaxweyne diido hadda meeshaas kala dambeyn kama jirto waxaan aaminsanahay walaalaheen qasada reer hiraan reer xawaadle janis kino sugta bir shabeelle taylam kiyor waxa uu gaaminayay xawaadle waxa madaxweyne ku xogeen ka ah nin mudulooda abgaana haddana waxa uu gaaminayay nin mudulooda waxa madaxweyne ku xogaa dhiman xawaadle marka dheefta ugu badan waxaan aaminsanahay reer hiraan inay haystaan horta heer shabeelle abgaali xawaadle kaliya ma qabaailo badan aad degan marka xawaadle iyo abgaal madaxweyne ku xogeen waxay u noqonayaan majority inay labada gobol ka yihiin marka markii la yiraahdo xawaadle tiradooda hadda inta xisaabisa ma leh qabaailada kale wax xisaabeyna ma leh kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal halkani waa c b a ku soo dhowaada barnaamijka xogsida oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada muqdisho waxaana barnaamijka marti iigu ah siyaasi yuusuf xasan cismaan oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka hirshabeelle toddobaadkan waxaan diiradda saari doonaa khilaaf dhanka maaliyadda ah oo soo kala dhex galay maamulka gobolka hiiraan iyo madaxweynaha maamulka hirshabeelle yuusuf ku soo dhowow c b a dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa la hadal hayay khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay gudoomiyaha gobolka hiiraan iyo madaxweynaha hirshabeelle arrimahaasi maxaa xoogoo ka haysa oo faahfaahin naga siin kartaa bismillaahi raxmaani raxiim aad iyo aad u mahadsan tahay t v-ga caalamiga ee bariga afrika horta hirshabeelle waa maamul goboleed ka mid a maamul goboleedyadii dalka wuxuuna ka mid yahay maamul goboleedyadii u dambeeyey ee dowladda federaalka ay dhisto ilaa ay saddex madaxweyne oo madaxweyne cali guudlaaba ku jiro ayaa soo maray marka mar walba khilaafka shabeellaha dhexe iyo hiiraan waa jiri jiray waxaana mar walba ugu wacan maamulkaas oo aan aaminsanahay in dowladdii federaalka waagii xasan sheekh teeramkii ku dambeeyey 2017 ayadoon dib heshiisiin badan la sameynin oo wax badan oo dastuurka la qorin oo maamulka hirshabeelle si dhabaan loo gudagelin oon wax xuquud qaybsiga kala dambeynta wax walba ayadoo degdeg lagu sameeyey degdeg marka waxyaabaha keenaya khilaafka ee muranka mar walba soo noqonayo hirshabeelle ama baledweynihii shabeellaha dhex horta taasaa sabab u ah gudoomiye cali jeete oo aada iyo aad dadaal badan iyo juhdi badan ku bixiyey howlgalladii hadduu dambeeyey ka dhacay gobolka hiiraan oo taariikh badanna sameeyey madaxweyne cali guudlaaw beryahan waxaa jira warar sheegaya inuu khilaaf soo kale dhex galo xagga maaliyadda ah dhowaan madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaaw xuseen wuxuu xilkii ka qaaday wasiirkii maaliyadda ee dowladdii hirshabeelle isagoo magacaabay nin in badan soomaalida ay taqaano oo cabdiraxiin ciise cadow saasaan rajaynayno magaciisa yahay marka magacaawistii wasiirka kadib waxaa soo baxday in maamulkii hirshabeelle maaliyaddii la mideeyo oo shabeellaha dhexe iyo hiiraan waa laba gobol oo isku darsaday maamul goboleed waa hal state marka marka buuqa iyo qaylada inta badan waxay dhalataa laleeyahay markii wasiirka la magacaabay wasiirka wuxuu durbaba bilaabay in maaliyaddii maamulka hirshabeelle la mideeyo hal akoon lagu shubo hal meel laga maamulo sidaas marka markii soo jeeday gudoomiye cali jeyte waxaa laleeyahay arrintaas waa ka biyadiiday iyadoo aan arkeyna habeen hore inuu qoraal soo saaray madaxweyne ku-xigeenka xitaa qoraal uu soo saaray xalay yuusuf dabageed uu leeyahay inta aan isaga nimaanayno annagii madaxweynaha arrintaas dibaa loo dhigo marka waa caqabad weyn in maamul in heer gobol ah oo madaxweyne leh in hadda maanta ay taagan tahay hirshabeelle in la isku qabsado maaliyaddii ha qaadayo iyo gobol walba maaliyaddiis ha qaataas nafteeda waa caqabad weyn oo maamulkana dhabarjab ku ah sumcad xumana ku ah hirshabeelle sidaan ognahay hadda ma aasaasmin teeramkii labaada madaxweyne ay yeelatay guudlaawe markii hore ku-xigeen u ahaa haddana isaga madaxweyne ah marka intaas ay soo dhisneed nidaamka canshuurtu ma midaysnayn miya oo cid walba goonideeda u qaadan jirta marka waa iska muuqataa inaysan midaysnayn waxyaabaa aan kow hadalkii ku bilaaba waxaa ka mid ahayd maamulkaas degdeg badanaa lagu dhisay salka looma dhigin dib heshiisiin badan ma dhalin dadkana dad kale shakisan oo xoogaha aada iyo aada u kala fog waaye labada maamul labada gobol waa labada gobol markii wax la isku darayo sida hadda puntland oo kale jubbaland oo kale waxaan aaminsanahay in hoosta laga soo bilaabay taasaana mar walba waxaa waaye base ku ah wax walba markii si rasmi ah oo baseka loo dhiso markaasi wax walba natiijo yeelanayaan inta hirshabeelle jirtay waxaa inta badan ay dadka maqlaan isqabqabsi u dhexeeya maamulka gobolka hiiraan iyo kan heer state ee madaxweynaha marka waa kala madax banaayeen hiiraan mar walba canshuurteedii wixiida ayada u madax banaaneed ayadaana qaadan jirtay marka hadda waxaa cad madaxweyne cali guudlaaw maadaama wasiir cusub magacaabay waxaa ka muuqata wuxuu rabaa inuu dardar badan geliyo
ومليد هيرشابل لمديو تاسان قرح بدن شرف بدن ما دام مدعويني هي أسقي هاي أودن أولي هاي إن أسقينا لو دور تأفرتان سان إن لوجودن بين في عن تاي حدي إن قط إن شاب الله دحين حاس ما مشو إن هيران مليد إذا قالت ماشي اسمه بالكمجر حدي مركز إذا أشيء جيسو أي سن مدة سنين عن شوره لبده قبل يا بحنا يي إن قرشات كأم مشارات كدت كدولة كتير سن قبل كهيران كشق الجلا إن حاطريه ما بلهان وأجرة على الولي هاي إرشاب الولي لا لكن إن حلبان هذا مشار ولا سيا وزير ذو ولا سيا برمر بها لسكوي لكن دي بعتذ وقدرا ما يد ما مدي سنين ولي يد ما مدي سنين أنت عن أوجهي عن حوجال وهاي إن وحي لقيه له وول بانك أم وحي لقيه له دولة ده في فدرال كا والمدحوينها أما إير ستيت كا أما بلاحظ ما مر كرشة بهلا مشارات قاب بيان لكن وححد حوجا فول حماة إن ما مر بسن كل واد تضبط سنة مستيت سنة ونص الماليديس بدي سنين إن يدد كمل كل شيء كسيهين مر إن ماشي جنا الحوض وجو اللي هي مدحويني على قولة أنت حد عن دولتي فرماد أنت جرسان كهلا يا بركي جنا الحوض وجو ويو هاي مدحوينها هرش بهلا ما كرو مرك مامل كان هرشة بالعقبة ضد بدنا كور قطبنا هربار مجرو إربارض وأركتي سقعد كم فينا وحندي كرا مرك هذا الله بربر دي بامل ككفر قلب دو أركتي هربار كجر وأركتي سيدا مدحتوي ذا الله بسي سيدا جديد كله سمينا يو سيدا مشاريع ذا وسعته مرك هرشة بالا أنا جو كسر جد مامل هان وديكان كي جدد كي جيهن حتى نروح مهمة إن عقبة ده هجر مرة بالله جهدو مامل هرشة بال مدحويناها وكيها على وجود لا بيسف ده كيد كحيان كوياي مدسد أحسن أبا في جيران مامل كاسنا واحد أيك خابتين هبايراتين ملا وليه على هاد وحي استان ما نريد لبصنا بس ده أحسن كله دب هبايو وسمين كران وحرق من سنة هاي مامل كاس إن هوس لو فيريو تدك مدير هرشة بال أنا مامل كاس إن أي أركان إنه سن أهين مامل أقل مدد كرير هرشة بال مركان مدحوينا على الدوا مدي كري مامل كوا مدي كري لكن سهيست كان لبلا قبل مرة على الدوا وين ترتاح وحيت هاي قبل كان شبه الله دحيح يو قبل كهيران الاسكوفير صدا مارك وحي ايضو قبيل هالو سقود رصدي او هال ما ملي هاي حتى نوحا دريمي شكي بدن الولي جلو حتى ري هيران وحي ديدين اما مامل كو قبل كاسي كاريسان وحي ديدي عن شورتو ان جوهر لو سوقادو او دولة دحيح هير شبه الله ايقادو هورين وحان او اوغين ميد كميدا بيلاها قبل كاسي دقا ان ايتباشكا موجيسي قاب كاللوردسي هير شبه الله هيران إن مدة أهبا حوغا سلوك كوساب سنقاب كيرشابيلة لو مراي دسمه هذي أي موجينة يندد كالكاسي دقا حقي وحكا قلدين وحسكا قبل هذا ما سنتحي أرتا إن عرب كيلا إلا ليمان وحرم إن حقيق ذك هذا إن ما ملكان هيرشابيلة مركيلا دسي وحمد حوين كان نقضي إن مدحوين على عبد الله عصب لونين حباض لا مدحوين وارو لونين حباض لا هذا نين مدلولة مدحوين كاه على من سنة هيرشة بال تهلم كيور وحاهو قامنا أي حواضلة وحمد حوين كحوجان كأنين مدلودة أبجانا هذا نوحاهو قامنا أنين مدلودة وحمد حوين كحوجان لمن حواضلة مرك دافت وجو بدن على من سنة رير هيران نهستان هيرشة بال دحى جالس كو هذا ومرك وجو ريس الصومر وحمد حويني حمد حوين كحوجان أهين أمدت كان مدلود كأمدت كان أبجال كأطبسي دت كأبي قانان مرك تبشى مقبي كران ولا لين حواضلة ما دام مد حوينيه وجو ري مملك عيجة أهين أنا أمين سنة هذا نمد حوين كحجيهن وزير بدن الليين حلوان بدن الليين أنا أمين سنة هاي إن حقوق بدن أضطك كلا كم قبائل ذك اللي دكان هيران حقوق بدن إني عيجة هستان هذا أنا ما هن إني مالو اللوها قبطان ما ملك دبان وحقل ذا ما ملك هير شبل شبل لا ده عاصمة ديسا جوهر عشورت ضدك دكان ودن قبيل بدكم والله يقعده ما ملك أنا قاده إن ما ملك مدحوينه أمر مدحوين الودي القدومي دكوا بالودي ويل هذا إن عشورتي دكما ذا عن قدومي أكيد الله ما قاعد يكره حتى مش ما مل مجرو كلا دمبينا مجرو وحنا تاس عدينا إن دول نمدي هير شبل الله نبايو العرق لدينا marka hadii gudoomiyad gobol oo madaxweyne amarkiisa wareegta madaxweynaha diido hadda meeshaas kala dambeyn kama jirto waxaan aaminsanahay walaalaheen qasada reer hiiraan reer xawaadle janiskiina suqta madaxweyne cali guud la waxaan aaminsanahay in teerimkiisa waye ilaaha ka dhiga madaxweyne ku xigeena tihiin dulqaad sameeya maamulkan hormarkiisa sida loogu shaqeyn laa ka qayb qaata maalmo bil aqbad la soo tagnaado oo liiraado anaga in madaxweynaha lahayn mar caasimada lahayn in xawaadle kaliya hiiraan ma doogaal jiclaa doogo baadi cada doogo
جيلا دغو جدلا دغو قبائل مكانا دغو انت صدن هدا دولت هير شويل وكميدي واحد دبل لو قبا بينا تمر حبال لا ديس المشي بدا حبينا كير واحد سوناي ان واحد سوناي واحد سوناي ما جيران شيكادو وقتها marka waxa fiican mandate ka madaxweyne Cali Guudlaawe teramule teerin kusto kasoo dhab inta ka dhameenayo waxa laga yaba qof kale qabiilka loo yimaado waxa laga yaba in qabiil kale loo yimaado marka mar walba qofkii yimaado si loo la shaqeeyo madaxweyne Cali Guudlaawe loo la shaqeeyo gobolkan Hiiraan oo goolida laga dhigaayo maamulka Hirshabeel ka madax banaan laga dhigaayo waxaan qaba in dib loogu laabto maamulka laga dambeeyo madaxweynaha laga dambeeyo reer Hiiraan tabashana ma qabi karaan oo maanta waxaan aaminsanahay madaxweynuhu horeen oo ayaga madaxweynuhu ku xigeen hadda ayaga waayay wasiiray leen xilwaanay leey marka tabashada qabi kara ma bujaan saas aaminsanahay ma laga yaaba beeshaas hadda magaceeda ka dhawaajisay xawaadle inay aaminsan yihiin inay ka badan yihiin qabaailaadka kale ee degaa shabeelada dhexe ama Hiiraan ay ka dhul weyn yihiin sidaas darteed ay u rabaan saami ka badan beelaha kale horta heer shabeel abgaal iyo xabaadle kaliya ma qabaailo badan aad degaan marka xabaadle iyo abgaal madaxweynuhu ku xigeen waxay u noqonayaan majority inay labada gobol ka yihiin marka markii la yiraahdo xabaadle tiradooda haddii aad xisaabisay male qabaailada kale wax xisaabeyna male marka waxaan aaminsanahay madaxweynaha heer shabeel jaanis hal la siiyo hal la shaqeeyo arqalada laga daayo waar waa la shaqeey jiray calan cusub loo laga shaqeey jiray marka xawaadle waxaan aaminsanahay wax bad wax beele leedahay in madaxweynuhu ku xigeen ay aadaan in ay diidaan haddana canshuurtii gobolka waxaan aaminsanahay inay tahay arqalad inay tahay maamulka dib u dhac marka waxaan rajaynaynaa in tirada iyo tayada inta meel la iska dhigo labadan sano saddexdan sano madaxweyne Cali Guudlaawe u dhiman hal la shaqeeyan qabaani waayahay yuusuf sidaan ognahay hadda gobolka Hiiraan iyo qaybo ka mid ah shabeelada dhexe waxaa ka socda howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iska kaashanayaan. Khilaafkan cusub ee hadda soo kordhay muxuu saameyn ku yeelan karaa howlgalladaas? Hadda saameynta ugu badan uu yeelanayaa because haddii mar la isku qabsaday dhaqaalo waxa imaanayo tafraaruq waa badanaya. Maamulka Hirshabeellana waxa aaminsanahay in arrintaasi hoos u xalliyaan si howlgallada iyo howlaha socda aysan caqabad ugu noqonin arrintaas. Waxaase la rabaa in runta la isu sheego. Maamul nin walba meel ugu magacaaban yahay, madaxweynaha meel ugu magacaaban yahay, wasiir meel ugu magacaaban yahay, taliyaha meel ugu magacaaban yahay, intaasna waa la kabi kala sareeyo oo in la isxaq dhowro ah. In gudoomiye degmo oo gudoomiye gobol oo hadda Cali Jeeto aan ognahay in taariikh badan leh inuu hadda inuu ku soo laabto canshuur iyo wax la mid ah in howlgalladii socday howlihii socda dhinac caqabad ku noqdaan waa laga fiican yahay. Marka waxaan aaminsanahay howlgalladaasna saameyn badan ay ku yeelanay caqabado badanana arrintaas ka dhalan karto. Marka waxaan aaminsanahay madaxda maamulka Hirshabeelle madaxweynaha ku xigeen kaleysa ay yimaadaan arrintaas laga hadlo si hoos loo dhaqo nidaamka maaliyadeed ee Hirshabeellana uu noqdo nidaam hal meel lagu ururiyo hal meel qarashka ku baxo. Marka arrintaas aan soo jeedinayo waxaan leeyahay arrintaas si hoos loo xaliyo maamulka loo hadda Soomaaliyeed ama afar dowlad goboleed kale jiro hadda cid Soomaali markii Hirshabeelle la maqlamooyo cid kale gobol kale laga maqlaa maamul goboleed kale ma jiro. In maanta maaliyadii Hirshabeelle labadii gobol isku qabsado waxay fool xumo iyo ceeb ku tahay maamulka Hirshabeelle. Arrintaasna waxaan aaminsanahay inay tahay biseel badan oo siyaasadeed inuusan jirin in arrintaas dib loogu laabto madaxda maamulka isaga yimaadaan arrintaasna la xaliyaan qabo. Waa mahadsan tahay dhanka gobolka Shabeellada dhexe hadii aan limaano gobolkaasi waxaa aada looga dhawaajiyey in ay yaalaan isbaarooyin dadka lagu dhibaateeyo. Madaxweynaha Soomaaliya ka hadlay, madaxweynaha Hirshabeelle ka hadlay arrinta isbaarooyinka gobolkaasi, maxay salka ku hayaan, maxaase lagu guuleysan lahaayeen gobolkaasi laga nadiifiyo isbaarooyinka? Horta arrinta isbaarada madaxweynaha ka dhawaajiyey waxaa la yiri madax meel ka koreyo la salaaxay ma jirto. Maamulkaasna waxaan aaminsanahay khaasatan Shabeelle dhexe in isbaarooyinkaasi yaalaan. Soddonkii sano u dambeeyay Soomaaliya dhan horta isbaar waa wada taallay, deegaan iyo gobol uusan isbaaro oolin ma jirin. Laakiin hadda Soomaalidu waxaa boqolkii boqol hadda arkay in isbaaro iyo waxyaabaha noocaas oo kale inta badan goboladii kale ee dalka laga gudbay. Waana ceeb iyo sharaf darro in Shabeelle dhexe oo ah dhulqani oo ah meel Ilaahay barakeeyey oo biyo maro oo beero leh oo ka mid ah meelaha Ilaahay ugu barwaaqaysan Soomaaliya in maanta jigdgooyoyin ay yaalaan ee dad lagu dhibaateynayo ee baabuurta lagu furanayo waa foolxumo. waxaan aaminsanahay madaxweynahana arrintaas hadda waxaa maleynaya inuu guddi u saaray uu leeyahay in qof allaale qofkii isa isbaaro dhigana la arkaa hala dilo. Marka waxaa weli jiro caqabad ah Soomaaliya oo dhan ay ka gudubtay in gobolka Shabeelle dhex weli ay ka jiraan oo ah in meelaha qaar ay jigpointoyin ama jigpointi ama isbaarooyin oo dadka ama baabuurta lagu barto inay ku yaalaan. marka waxaa rajaynayaa laga gudbi doono Shabeelle dhexna dad kulli un xadaari ah oo ilbax ah oo Soomaalinimaday ku weyn tahay
qaran kan wax badan ee soo gala madaxweynayaal badan ay ka yimaadeen waaye marka marxalad ee Soomaalida kale ka gudubta laakiin wali anaga qasatan reer Shabeelle aad dhaxdaanahay oo wali aan dhaxmi qoorneyno waaye waxaan rajaynayaa in lagu gudbi doono madaxweynaha Cali Guudlaaw arintaas oo ka dhawaajiyay dad badan madaxweynaha Cali Guudlaaw waxay leeyeen madaxweynaha isbaar u taala Cali Guudlaaw madaxweynaha waa cadi wuxuu wax isbaar u aniga ii taala habeenatay male cid u taalan waa shay wuxuu saraakiisha ciidamada militaryga waaye marka madaxweynaha jawaabtiisa madaxweynaha Cali Guudlaaw jawaabtiisa nagu filan waxaan rajaynayaa boogaha reer Shabeelle ee leedahay kamid tahay oo in waxaan rabaa inaan dhameysto boogaha reer Shabeelle ee leedahay ee kamid tahay maamulka habaca ka muuqdo maamulka reer Shabeelle habaca ka muuqdo waxa loo baahan yahay maamulkaas inuu u tafaxeeto inuu raadiyo maamulada kala heerka taageen camal inuu maamulka gaarsiiyo isbaara taalo iyo maaliyada la diidi iyo reer Shabeelle dowlad kama jirto iyo madaxweynaha xamar uu joogaa iyo boogaha reer Shabeelle ee kamid tahay qaasatan waxaan rabaa madaxweyne Cali Guudlaaw waxa u dhiman haday laba sano kala u dhiman madaxweynaha waxaan kula talinaa inuu gunti dhiisha ka xirto madaxweynaha uu la yimaado balaan iyo qorsho una sameysto la taliyaal fiican oo kala shaqeeya labadan sano soo socoto ee maamulkiisa ka harsan sidii oo maamulada kala Soomaali u lamid noqon lahaa madaxweynaha Soomaaliya sidaa sheegtay iyo madaxweynaha Reer Shabeelle labadaba way ka hadleen isbaarooyinka Reer Shabeelle waxay cadeysay inaysan wax lagu kulahayn isbaarooyinka gobolkaasi yaala madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in la dagaalamayo dadka isbaarooyinka dhigta gobolkana inta badan sidaan ognahay dawladda gacanta ku haysa siiba dhulka isbaarooyinku yaalaan marka maxaa qaldan hadii dawladdi iyo Reer Shabeelle ay wax dhan ay leeyihiin wala dagaalamayna isbaaradina ay taalo dhulkii dawladdu ay ka talinaysay say wax u qaldan horsadii oo gobolka Shabeelle dhex howlgalo culis ka socdaan madaxweynaha waa markii ugu dambeysay wuxuu booqday Aadan Yabaal waa si fiican ugu hadlay wuxuu yiri si aan isbaaradu ula dagaalno meel walba askari ma istaaji karno marka ninkii isbaarada dhigana waa nin tuuga maanta markuu dhigto degmadan waa beri wuxuu dhigana Madiino berida wuxuu dhigana gobolkan Shabeelle dhaxan waa gobol aad u ballaaran masaafo ahaan iyo baaxad ahaan marka maadaama hadowlgalada ay socdaan oo wadankii oo dagaal iyo waxyaabo badan oo madaxweynaha hadda sida afkiis ka sheegay waxaan aaminsanahay in haddana laga maarmaan ee tahay gobolkan Shabeelle dhaxan inuu amni noqdo maanta waxay Soomaali dhan ay ka gudubtay inuu gobolka Shabeelle dhaxan laga sheego oo madaxweynihii afkiisa ka qiraado oo ka qirto u yiraahdo idinka kaliya isbaara idin taal Reer Shabeelle dhaxan qaasatan mudulodow horta mudulodii Reer Shabeelle dhaxan ceeb ku taa waxaan rajaynayaa in arintaasi laga gudbo waxaan rajaynayaa in madaxweynaha ama madaxweynaha Reer Shabeelle ama culimada ama nooc qof walba Reer Shabeelle dhaxan arintaas uu ka qayb qaato in qaadul dariicnimo in dadka safarka la dhigo in naagaha la kufsado in ummada la dhaco in isbaaro dhan la suuliyo isbaaro qofkii lagu arko waxaan aaminsanahay qabiil iyo koox alien loo fiirinin talaabada markaas taagan laga fuliyo waxaan kaloo aaminsanahay Shabeelle dhaxan waxyaabaha fool xumeenaya sumcad ka dilayo maamulka Reer Shabeelle ama Reer Shabeelle dhaxan madulada waxay tahay Soomaali isbaari ka gudubta wali in Shabeelle dhaxan taalo waa caqabad ha laga gudbo ha laga koro waxaan aaminsanahay in caqabadaas ay tahay caqabada markii dagaalada laga soo tago kale ay tahay caqabada kale labaad ay tahay inay tahay isbaarada sidii loogu gudbi lahayn waxa loogu baahan yahay maamulka madaxweynaha dowlad federaalka loogu baahan yahay taliska ciidanka ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faalada mahadsani waaw asbuulkii soo fiicay saaxiibey wad keenshay sama ma sha Allah saax maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.